السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عاش قيمة بنا جمعة ونحسن سيدو كلا تكل انتو ونحسن كل سوى دواد برنامج كان لايف ترانس في ابديد وانكو سوى قادنا الشيكوهي كارما حان تسوق يورب كجران ايو سيدو كلا قد بدي عوانا سمينيان يعني. فضلا دا ودا دي اتي صاحب نوع عصب جنال كي سبسكراب سار وحامر كواد كوب الله بنا دا ودي عاش قيمة بنا عوانا انو قادنا عيران كبورتقيس كالو مقع برونو فرنندس كدي مركي اللو دورت اللاعب كو ونحس انجلش بريمير ليغا بشي ديسمبر ان كسو قدبني برونو وحي اوتي دا ودي عاش قيمة بنا لبدا بلود اود دمس اول مرنت اي بيال قعنتي نو كودي قبليه نوفمبر يي ديسمبر سيدو كلا دا ودي عاش قيمة بنا سيدو قود وحا اصو رقر سند كان كسو قدن لبا كون لباتن عياري ان كان افر بل او كلا دوين وكو قول استلاعب كبلا او ونحسن وحونا دي غري كور عصو مادام او نقو تاريقهان ciyaareen ugu horeeyay sidaa sameeyay kalendar yirka ama 12 bilood gudaha Janaayo ilaa December ku guuleysto 4 bilood abaalmarinta bilaha ah wuxuuna ka tilmaamay record hadda kor dhigan Harry Kane oo 2017 saddex jeer ku guuleysay abaalmarinta bilaha iyo sidoo kale Ashley Young oo 2018 saddex jeer ku guuleysay abaalmarinta bilaha sidoo kale daawadayaashka badan Bruno Fernandes wuxuu barbaray Cristiano Ronaldo oo sida guud u ayay English Premier League kooxda Manchester United abaalmarinta ku guuleysay 4 jeer oo kaliya dhinaca kale markii la fiiriyo Bruno wuxuu yeksanayaa daawadayaashka badan record u yaala ciyaartoyda qaar ugu horeeyay Mohamed Salah oo waxaan hal xil ciyaareed ku guuleystay saddex jeer abaalmarinta bilaha sidaa darteed wuxuu u baahan yahay Bruno inta xil ciyaareedkan ka dhiman inuu ku guuleysto hal jeer ama laba jeer si uu dabcan u barbareeyo kana tilaabo oo dabcan Mohamed Salah hadda kor u soo ragashay hal xil ciyaareed saddex jeer oo kala duwan abaalmarinta bilaha EPL uu qaado sidaa darteed Bruno wuxuu qabsaday English Premier League ciwaano kala duwan uu sameeyay halkaasan kasii wadna daawadayaasha qiimo badan tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ammaan ballaaran kala dul dhacay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes ka hor dabcan kulanka axada dhexmari doona kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo ku ciyaar doona garoonka Anfield Klopp wuxuu ku tilmaamay Bruno Fernandes ciyaarihan banaankiisa ku dhacay wuxuu yiraahday kani dhamaan ciyaartoyda kale uu ka sarreeya sidoo kale Klopp wuxuu qirtay Portuguese-kan saameynta uu ku yeeshay kooxda Manchester United wuxuuna sheegay inta badan asiga inuu sabab u yahay kooxda Man United haatan hoggaanka English Premier League kali inay ku yihiin sida guudna u diyaarsan xilli ciyaareedkan ku guuleysay ama loolanka English Premier League saadirteed macalinka Jarmalka wuxuu leeyahay gacan ayaa u taagay Bruno Fernandes kaalinta uu ku leeyahay kooxda Manchester United iyo sida uu caawinayo marka Klopp wuxuu noqday shaqsi dabcan si toos u qirtay saameynta uu leeyahay Portuguese-kan banaan ku dhacay sidoo kale daawadayaasha qaan badan Klopp oo ka hadlay kulanka Liverpool United xadda dhexmaray wuxuu gabi ahaan iska fogaay inuu ciyaaray waxa loo yaqaan mind games ama ciyaar maskaxeed Klopp wuxuu leeyahay aniga maba aqaan ciyaar maskaxeed wixii aan arko iyo dareenkayga wax ku cabiraa saadirteed macalinkan wuxuu iska fogaay maalmihii ugu dambeeyay hadallada ka soo yaray ee uu kooxda Man United ku weeraray in dabcan kooxda Manchester United psychological ahaan ama maskaxiyan ah ula dagaalamay marka Klopp wuxuu leeyahay aniga waxaan arkay qaladaad kooxda laga galay iyo waxyaabo kooxda Manchester United loo fuliyay dhanka rigoorooyinka iyo go'aanada aalada difaaca marka wuxuu leeyahay Klopp aniga waxaan qof dabcan dareenkiisa wax ku cabiro ee wuxuu yiraahday ma aqaan sida loo ciyaar mind games-ka macalinkan wuxuu iska fogaayay inuu Manchester United kaliya weerar ku hayo ee wuxuu yiraahday waxaan ka hadlay guud ahaan Premier League qaladaadka annaga naga galay iyo sidoo kale wuxuu sheegay sida guud inaysan jirin qanacsana lagu qanacsanayn aalada difaaca laakiin wuxuu leeyahay Klopp aniga ma aqaan dagaal maskaxeed kooxda Manchester United inuu wuxuu sheegay inuu san dagaal maskaxeed ku heenin dhinaca kale daawadayaasha qaan badan sheekooyin Klopp ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ole Klopp oo Liverpool daafaca kaga ciyaaro wuxuu sheegay Cameroon-kan inuusan qayb ka noqon doonin kulanka Man United sidoo kale tan wuxuu sheegay macalinka inuusan ogeyn xilliga uu soo laaban doono Klopp sidaa darteed Klopp waxaa la weydiiyey su'aal ku aaday uusan heli karin adeegga 19 jirka Cameroon-ka marar kala duwan dhaawac gaaray in kooxda Liverpool dabcan suuqa ay geli doonto daafacan ay soo qaadan doonto macalinkan wuxuu ku jawaabay midaas lama socdo ama wuxuu yiraahday suurtagal ma ahan oo wuxuu leeyahay ciyaartoyda hadda aan haysto ayaan dabcan ku kalsoon sonahay laakiin ciyaartoydii hore kooxda Liverpool haba ugu horeeyaan Dani Murphy iyo Jamie Carragher iyo Rob Fowler waxay u soo jeedeen Klopp digniin ku aadan hadii uu iska indhatiro dhibaatada kooxda Liverpool ka haysta daafac dhexe in dabcan kooxda Reds ka u dhiman karaan xilli ciyaareedkan horyaalkan aysan difaacan karin marka Klopp asiga u taala culayska ku hayaan raggii hore Liverpool u ciyaaray jireen oo dabcan ku hayaan daafac kooxda Kane asigana macalinka madax adeegu ku baay oo wuxuu taagan yahay dabcan kooxda daafac uma baahno sidoo kale tan macalinkan dhaqan ahaan lagu ma yaqaanabo xilli ciyaareedko meel dhexmaraayo inuu ciyaartoyda kooxdiisa ku soo kordhiyo dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu sheegay in kooxdiisa Man United u diyaarsan tahay kulanka weyn ee Anfield ka dhici doono laakiin wuxuu yiraahday Manchester United markii la fiiriyo Liverpool waqti xaadirkan la jooga labadan kooxood isku maqaam ma ahan sidoo kale tan Klopp wuxuu sheegay haddii United ay ku soo badiyaan garoonka Anfield inay noqon doonto shock ama naxdin sidaa darteed wuxuu leeyahay Manchester United kulankan u diyaarsan tahay macalinkan wuxuu amaanad dabcan ciyaartoydiisa kaalinta ay qaadanayaan laakiin wuxuu leeyahay dabcan macalin Ole Gunnar Solskjaer waxay noqon doontaa arrin la yaab leh haddii aan ka soo badino kooxda Liverpool si kastaba ay ahaato daawadayaasha qiimaha badan labadan kooxood waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican si gaar marka laga cabir qaato
qaata kooxda Manchester United waa ugu dambeeyay safar in looga badiyo tan iyo horaantii sanadka hore ama Janaayo 2020 ciyaartii ugu dambeysay Manchester United ayagoo safar laga badiyay kulanka tirsan Premier League waxaa looga badiyay 2 gool ibar waxayna boqdeen garoonka Anfield saadartay hal sano kadib Manchester United ayagoo aan safar looga badin ayaa garoonka Anfield booqan doonaan balse daawadayaasha qaba badan macallinka Norwegian ka kooxdiisa culaysku ka dajiyay wuxuu sheegay arrinkaas dabcan muhiim in aan sidoo kale wuxuu xusay in kooxda Liverpool 3 sano ee ka badan aan looga badin garoonkooda Anfield saadartay wuxuu leeyahay macallinkan wuxuu ku xirantahay natiijada gudaha garoonka hadba bandhigga aan sameeyno kulankan wuxuu noqon doonaa mid classic ah oo indhaha lagu hayn doono waxa isugu dambeeyay United Liverpool score imaanay English Premier League oo kaalimaha koowaad iyo labaad ku kala jiraan Abriil 1997 marka kulankan waa mid u qaasa labadan kooxood waxayna ku jiraan waqti aad iyo aad u fiican saadartay Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka dajiyay barashada kooxdiisa uu leeyahay dabcan hoggaanka waan haysanaa dadaalkeena ku qabanay laakiin wuxuu leeyahay wax la yaab noqon doonta hadii aan ku soo badano garoonka Anfield wadayaasha qiimaha badan sheekooyinka suuqa Yurub ku jira waxa qayb ka markii aan filan macallin kooxda Man City ninka lagu magacaabo Guardiola wuxuu qirtay wiilkiisa daafaca ka ciyaaray Garcia inuu ku dhaw yahay kooxda Barcelona kadib markii mas'uuliyiinta Man City ay sheegeen ciyaarahaankan Spanishkan ay fasaxayaan sidoo kalena wax lacag aysan ka rabin kadib markii wiilkan culayska u badiyay qandaraaskiisana waxa ka harsan 6 bilood oo qura saadartay maalmahan ugu soo foole ayuu dabcan Garcia ku biiri doonaa kooxda Barcelona liba shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay maalinta Isniinta ugu soo foole ayuu dabcan Garcia ku biiri doonaa kooxda Barcelona balse Guardiola wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa wiilkan la sii joogo oo macallinkan wuxuu leeyahay Garcia aadan ugu baahanahay inkastoo dabcan xilciyaadkan dhaawacyo kala duwan ee gaareen Garcia haddana Guardiola wiilkan xushmad ballaaran u haya da'da uu jiro iyo dabcan jaaniska u haysta kooxda Man City inay ka faa'iideysto laakiin gacantoodu ka baxsan doonaa sida muuqato asigoo diida contract cusub inuu sayxo dhinaca kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan weeraryahan kooxda Napoli Adrius Milik waxaa la sheegay dhankaasi France ayuu u duulaya si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Olympic Marseille oo ku qaadan isku dhawaa 10 milyan oo euro sida haatan shabakada Calcio Mercato ay daabaceyso ciyaarahankan Polishka uu diiday inuu kooxdiisa Napoli contract cusub u sayxo qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilciyaadkan marka si la yaab leh Milik wuxuu ugu biiraa kooxda Olympic Marseille dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah macallin kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu sheegay dabcan Gareth Bale kooxdiisa muhiim inuu yahay sidoo kalena kooxda uu ku celin doono xilli haatan ay soo baxayso Bale inuu dalbanay inuu isaga tago kooxda Spurs kadib markuu ogaaday ciyaarahankan Jose Mourinho gudaha garoonka uu diidan yahay wuxuuna dhawaa markuu xilciyaadkan soo idlaado inuu Real Madrid ku laabto ama dabcan koox kale u aado xitaa shabakada Football London waxay daabacaysaa in Bale iyo wakiilkiisa kooxda Spurs culays saari doonaan inta bishan Janaayo ay ka dhiman inay kooxda isaga tagaan oo ay naadi kale amaha ku aadaan si kastaba ha ahaatee Jose Mourinho sheekadaas uu beeniyay wuxuuna sheegay Bale inuu ka faa'iideysan doono hadii caafimaad qabkiisa 100% uu yahay dhinaca kale sheekooyin kale jira waxaa qayb ka ah markii aan Fernandana drink water ninkii ahaa ee Ingiriiska khadka dhexe ka ciyaaray wuxuu tagay dhankaasi magaalada Istanbul wuxuuna amaha ugu biiray kooxda Turkishka ee lagu magacaabo Kasimpesa ciyaarahankan culays ka degay 6 bilood ee ugu dambeeyay kooxda kowaad ee Chelsea kama tirsaneen sidoo kale tan ninkan culays xoogan la kulmay laakiin haatan waxaa muuqata mustaqbalkiisa ciyaarad in la xaliyo oo kooxda Kasimpesa oo Turkish Super League ciyaarta amaha ku qaadanayso ciyaarahankan 30 jirka kooxda Chelsea way ku qasaareen sababtoo ah xagaagii 2017 waxay kooxda Leicester kaga soo qaateen 35 milyan oo pound laakiin ogaada kooxda Chelsea shaxda kowaad wuxuu soo galay 23 jir oo kaliya marar kala duwan amaha lagu dhiibay markaana dhankaasi Turkishka ayuu ka dhacay ninka lagu magacaabo Dana Drink Water daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale Yurub ku jira waxaa qayb ka ah markii aan filino ama haatan ii muuqdo ninkii Jaraa’id Pique wuxuu rabaa inuu iibsado xuquuqda baahinta ciyaaraha Italian Serie A ee laga daawado suuqyada caalamka hadii xasuustiin daawadayaasha qiimaha badan dhowr bilood kor waxaan la wadaagnay in Italian Serie A kooxooda lagu soo wareejiyay inay iibsan karaan baahinta muqaalada kala duwan oo dabcan gacanta ka soo baxday gudoonka Italian Serie A kooxahan lagu wareejiyay si horyaalkan loo hormariyo waxayna raaceen hanaanka English Premier League maadaama kooxaha EPL xuquuqaha TV-da muqaalada kala duwan ay ka iibiyaan TV-da caalamka kala duwan gaar ahaan BT Sport iyo Sky Sport saadartay Serie A suuqu yaala markaana Jaraa’id Pique iibsan rabo Pique qorshihiisa waxa uu kubadda cagta markuu isaga fariisto arrimo kala duwan inuu sameeyo wuxuu iska leeyahay shirkadda lagu magacaabo Cosmos Global Holding shirkaddaas ayaa dabcan haatan Jaraa’id Pique wakiilka ah waxayna ku biireen loolanka lagu jiro iibsashada baahinta muqaalada Italian Serie A xilli ciyaareedka dabcan dambe oo 2022 Jaraa’id Pique shirkadiisu waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan TV rights-ka inta u dhaxaysa daawadayaasha qiimaha badan 2022 xilli ciyaareedka ilaa dabcan xilli ciyaareedka laga gaaray 2023-2024 waxaana haatan u tartamayaan 10 shirkad oo kala duwan oo ay qayb ka tahay Jaraa’id Pique shirkadu iska leeyahay oo lagu magacaabo Cosmos Global Holding dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan waa sidee xaaladda hoggaamiyaha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo dabcan Super Cup-ka Isbaanishka semi-finalis dhaawac ku seegay haatan shabakadaha Isbaanishku waxay daawacayaan Messi
Messi maantadii hore ee Jimcada ahayd inuu soo xadin tababarka kooxda Barcelona taasi oo dabcan walaac xoogan muujinayso inuu qayb ka noqon karo Super Cup Isbaanishka finalkiisa oo ay dabcan ahad kooxda Barcelona magaalada Sevilla kula ciyaar doona naadiga Atletico Bilbao Barcelona tababar adag ay sameeyeen dabcan maanta oo Jimca waxaan isugu diyaarinaa Super Cup ka halka sabdiga ay sameeyeen doonaan tababar qafiif saadirte marka shabakada Mundo Deportivo xalada Leo shaka weyn laga gelinaa kulanka Super Cup inuu ciyaar karo marba hadii maanta uu soo xadiri waay tababarka muhiimka ah daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena ee live transfer update waan ku soo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada kale ee waanan sameeyay intaas aan ku soo idleenana fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share iyo comment ka marno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.